iyadoo xilligan kaliya kaar santii muddo kooban xilligii loo qoontay in la bilaabo qaybinta kaararka codbixinta doorashada ee gobollada maroodijeex iyo sidoo kale togdheer oo ka mid a gobollada ugu dadka badan ee xilligan ay iska diiwaangeliyeen dadka ka qaybgalaya doorashooyinka ee waxaasaa ka barbilow garsoorayaal ka socda maxkamadda gobolka maroodijeex ay dhaariyeen shaqaalweynihii ka howlgalayay qaybinta kaararka codbixinta. Waa maxamed xasan waxays weeye, waa guddoomiyaha komishonka. waxaynu halkan u fadhinaa waa dhaar weeye, dhaartuna waa wax weyn weeye. waxaan isku dhaaranayna waxa weeye waa mas-uuliyadda aynu qaranka u hayna weeye. qaran bayna sugaya, ummad bayna sugaysaa, xaq baynu qaadnay inaan samayno. dhaar baanu annagu galay, tii baanu ciddii nala shaqaysaba gelinnaa. dhaartana allah inaga badbaadiyey ee waxay tahay waad ogtihiin. wax laga dee maba ooyeysaa maanu malaynayaa, dhaari wax lagu ooye weeye. runta markay tahayna waa saa weeye. ilaahayna wuxuu kuu ogyahay ku dhaaratay ee lagugu dhaaranayo a weeye. shaydaanku wuu fara badan yahay, wuu noocyo badan yahay. dhinac walbaan idinkaga wareegi ya waxaad moodaa inaanu waxaq soorayno yani dad aan waxaniba u dhaadhacsanayn. runtii waxa weeye waxaa la doonayaa ilaahay jidka haynagu rido, waa taa weeye. maanta waa ifbarina, waa aakhiro. waxaad duhaynaysaanba waxaasa ha u dheg taagina wax laydin leeyahay, waxa laydin odhan doono. waana dhaarta iska leh gebigeedaba. waxaad ku dhaaran kartaana waxa weeye waxaad gacanta ku hayso ood fulinayso iyo waxaad arkaysay ama maqlaysay, labada arrimood baad ku dhaaranaysaa. markaa dhaartaa maanta aad gelaysaan, ilaahay ha idinku ilaaliyo. dhanka kalena waxaa bilaabantay wacyigelinta mas-uuliyiinta komishanka u qoondeeyeen in guud ahaan lagu fidiyo gobollada iyo degmooyinka diiwaangelintu ka bilaabmayso. kaatu maanta waa ay bishu tahay labadii bisha waxaynu ugu talagalay ina baabuurtan u kala baxaan gobolladii loogu talagalay inay wacyigelinta kasoo sameeyaan. gaar ahaan waa gobolka maroodijeex waxay ka bilaabmi doontaa hargeysa iyo deegaamada ay hoos yimaada hargeysa oo dhan. waxaa kaloo loo kala bixi doonaa iyadana salaxle iyo beligubadle. muddada aynu ugu talagalay wacyigelintu inay socotay waxa weeyaan muddo 12 oo xidhiidha ayaa waxaa socon doona makarafoonada baabuurta xaafadaha dhex wareegi doona. wacyigelinta kalena iyaduna way barbar socotaa ee ahayd TV-ga iyo raadiyoga ahayd iyo shirarkii bulshada lala gelayay, intuba iyaguna wacyigelintaas way socotaa. laakiin ta waxaynu ugu talagalay dadka aan awoodda u lahayn inay TV-yada ay daawadaan ama raadiyaha dhegaystaan in iyagana goobahooda loogu geeyo makarafoonada si ay uga dhegaystaan. muhiimaddana waxa weeye in dadka loo sheego maalinta ay bilaabmayso kaar qaybintu, muddada ay soconayso, maalinta ay soo xidhmayso, iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay muwaadinka la rabo inuu kaarkiisa qaato codeynta. marka waxaynu u sheegaynaa bulshada inay dhegaystaan wacyigelinta ayaamaha ay wadaan ururadani. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV, Caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.